السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخياري كسو دوادة ما انتو حان رواي ان ايجيك فايديو سيدي الله سميا $300 مالين كاستو اونلاين رنوحان تي مركي اللي رهدو العاق اونلاين حلقة سميا ما ها وحساد ادو سيدي بضان كليو حيو بحان تاقفكو انو فهمو سيدو لو ماركت جرى جنال كانو حان اوغاد لنا سيدي الله سميا العاق اونلاين ولي بان اوغاد ان علاما انا لحين وحانا كاقاد ان جاينا وحانا كاقاد ان الدميدة waan qab fudud wili waa maanta qabku ugu fudud ee lacag loo sameeyo adigu wili gurigaada joogay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمعنا صحاب شرفت بادن سوء هذا مركز لك سوء هذا مقال كلي ولكن سعيب كنا عثمان وسوء جنال كهوسو برو ونكسونا مركز تركتها تايتل كواحد استري سيده معقولكو تهي ان انتاني العقاب لغو سمعي بقود هيدا حلقة لجوغو واحد جرو سيابك لدوبان والله شاق استعدون كه oo maaragtay qofka shaqada uu qabanayna isan ahayn mid intuu subaxii baxo uu meel tago oo waqtigiisa iyo energygiisa uu ku soo bixiyo hadana soo laabto mushaarkiisa uu u soo dhaco bil ahaan ama isbuuc ahaan waxa jirto siyaabo kale oo dadka ay ku shaqeeyaan ayagoo guriyahooda jooga balse marka la yiraahdo anaga Soomaali ahaan in guriga laga shaqeynaya ama shaqo online la qabanaya isla markii waxa niyadeena ku soo dhaceysa YouTube oo maaragtay qof filba YouTube lacag laga helaa subscribe ee saartaas lagu wada haya marka YouTube la soo dhaafa sidoo kale isna waxa jirto barnaamij aad markaasi dad badan ay ugu qasaareen oo asna la dhahay forex ama foreign exchange forex waa noqon ay dad badan oo maareeyay dad xirfadiisa iyo aqoontiisa intay fahmeen oo ka shaqeysanaya faa'iido badan markaasi ka helay inay jiraan laakiin waxaan ka hadlayaa qasaaraha intiis ugu badan oo sanadkii la soo dhaafay iyo kan bilowgiisa markaasi ay dadku ka gaartay dadkaas oo markaas sawir guud ma ahan mid gaar oo gudaha aysan ka heysan balse shaqooyinkaas online ka hadda xilligan la joogay xitaa dadka caalamka oo dhan ma wada qabtaan kaliya waxa qabto dadka smartiga dadka caqliga leh dadka fahmay oo yiri marka adiga inta subaxii aad baxdo ma qof aad u soo shaqeyso oo maareeyay dad maalinta ay isaga ku xuntahay oo kala kugu qeylin karo yaani kulli adiga un aadan ku faraxsaneyn oo sida shaqadaada oo kala aadan ugu faraxsaneyn iyo marka adiga online ka shaqaynayso xilliga adiga arabti shaqo galeyso de wax isku motivation ama arunti in waan ogsoonahay dad badan oo shaqadooda caadiga ay aadaan oo jacayl way jiraan balse ha ahaato laakiin qof waliba waa wax uu ku qanci lahaa isagoo gurigiisa joogo isagoo familkiisa la joogo isagoo maaragtay qof irsanayo xilligan iyo xilligan waxaan ku soo sameeyay hadii kale dhahay isagoona jirin qof walba inuu shaqeeyo waa wax uu jeclaan lahaa waxa jira runtii siyaabo kala duwan oo markaasi online ka looga shaqeysto adigoo maaragtay adduunka kala jooga iyo adigoo dalkii jooga marka banka forex YouTube email aad marka laga soo tago marka waxa jira meel kale oo dadku markaasi ay ka shaqeysan karaan aniga oo waliba wax ka ogaaday ayaa hadana waxaan arkay oo waliba aad aan ugu farxay wiil Soomaaliyeed oo hawlaasi ku jiro oo waliba channel u furtay channelkiisana sida arkaysaan magaciisa channelkiisa waxa la yiraahdaa Sharif Academy oo dhanka YouTube ka sidoo kale Facebookna waxa uu ku leeyahay page oo asna la yiraahdo Sharif marka channelkiisa markii aan arkayna day waxa uu uga hadlaa barnaamijyadan qofka sida uu maareeyay day online in ahaan uu maareeyay u shaqeyn karo wuxuu sameyn karo waliba dhinacyo kala duwan oo markaasi uu dadka ka tuso tan ugu badan oo adiga ugu badan oo aniga aan jeclaystay oo yaani dhinacaas ahna waxa kamid ah yaani barnaamijkan la yiraahdo dropshipping marka isaga hadda aan wada daawanayna Facebook isa iyo channelkiisa ba description ka hoose ayaan soo dhigayaa aad ka raaci karto waxaan ugu dhigayna inaan dhisno store ka hadda store ka marka xilliga hadda coronavirus aan ku shago oo aan bilaabay 97 order aan laga soo dalbaday average order value waxa la yiraahdaa value order ka oo markii la isku daro $94 oo ay ahayd oo ay ka gaadayna wuxuu ahaa item xoga qaali ah marka waa sidaas marka halaba marka in qofku horta marka uu aaminsan yahay naftiisa oo ganacsi bilaabi karo haddii aad tahay qof maaragtay aan shaqeysan ama aad tahay qof maaragtay shaqada uu ka shaqeeyay aan saas maaragtay ugu sii faa'iido usu ku haysan ama aad tahay qof maaragtay rabo inuu maaragtay qoyskiisa caawiyo ama dadkiisa uu caawiyo videogan waxaan ku baranaynaa sidii maaragtay wax kasta zero uga soo bilaabi lahayd ugu horreyn marka hore videogan like saar commenti saar wax su'aalaha aad qabtin isoo weydii waa in kaga jawaabi doonaa su'aal kasta oo aad qabtin dad kale dad badan waxa laga yaabaa su'aalo badan ay qabaan marka hore su'aasha isoo weydii waxaan maaragtay casharo badan oo taxanaan oo noo soo socdaan si uu qofku maaragtay uu naftiisa ku bedeli karo marka ugu horreeya qofka waxa inuu mindsetkiisa bedelo uu u sheego naftiisa inuu maaragtay waxaan uu samayn karo badanaa dadkeena Soomaalida waa dad maaragtay aad ganacsi u yaqaana marka loo fasho wadamada badan oo maaragtay oo deriskeena iyo meesha rabaanba
oo meesha ay ka maareeytay aqoontooda ganacsi ay ku kamaato ay nagteena ka bilaabato maareeyta kasi waxa kasi ka furanahay waxaan niyad u hayaa qof kasta ganacsigan bilaaba inuu hore ka maareeytay uu kala qabsanayo uu hore maareeytay uu ka noqonayo qof businessman ah oo mindset-kiisu uu yahay mindset ganacsi maahan waxyaabahan waxyaabaha kale oo maareeyta dad badan ay lacag ku baxshaan sida forex iyo waxaas oo kale ganacsigan waa ganacsi daacada waa ganacsi alaab caadi a gadaysid waa ganacsi maaragtay alaab fysicala a gadaysid waa ganacsi qofku uu alaabta markuu helo maaragtay uu ku faraxsan yahay lacagta uu kaga gatay sidii dukaan caadi camal. Sidaa arkaysaa da Cabdinaasir ama Sharif waxa uu nala wadaagayaa marka storekiisa videogan ama muuqaalkan waa muuqaal runtii dheer ma aragtayna ah koorso ugu talagalay markaasi inay dadka si fuul ah marka uga bartaan sida barnaamijkan markaasi loo sameynayo. Tusaale ahaan hadda marka aad fiiriso February 13-deeda ilaa iyo June 10-keeda waxaa markaasi ay sameeyeen adiga total sell oo markaasi ah 9,000 iyo adiga $1,53. marka isagaa runtii sharaxaayo wax badan oo maaragtay ku sii saabsan arrimahaasi oo adiga meesha adiga aad joogto markaasi iyo sida aad ugu dabaqi karto weliba linkiyadiisa oo maaragtay dhanka Facebook-ga iyo dhanka YouTube-kana haddii aad kala xiriirto markaasi si qaas ah aad ula xiriiri karto haddii aad barnaamijkaas adiga aad u baahan tahay inaad bilaawdana aad weydiin karto runtii yani waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo maaragtay wax markii ayaga ay bartaan haddana rabooda inay wixii dadka ay usoo gudbiyaan iyo waxaa jiro dad wixii markii ay bartaan ayaga keliya markaasi isku ekeeyo oo rabooda dee waxani ama mar isyiraada dee dadku iska koobiyeeyaan ayaa lagaaga daba imaan ama mar isyiraada dee dad wax uma sharaxi kartid ee howlahaas ma geli kartid ee keliga markaa sheekadan ha kugu koobnaato dadka ayagaba markaasi ay gaari doontaay marka Shariifna uu ku mahadsan yahay inuu yacni markaasi uu isku hawlay isagoo howlihiisi kale ay u yaalaan inuu haddana channel uu sameeyo oo marka dadkana markaa meeshii ay kasoo raaci karaan oo maaragtay dee intuu ka caawin karan uu ka caawin karo marka caawinta dadku uu caawinayo isagana way korinaysaa dadka kalena waxbay ka baranayaan oo way korinaysaa marka waa un adiga hawl haddii adiga aad u fiiriso dee mar walba adiga aad dad badan aad haysto bulsho community aad haysto mar walba markaasi aad guuleysanayso waa marka leader fiicanaa tahay oo dadka wax fiicanaad ku hogaaminaysid marka dhammaantii maamasantiin inshaallah intaa muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.